waxaan ahaa xanuun, xanuunkaasoo ka mid ah faalig iyo sadaan oo kaangareesha labada lugood ay gooyeen. Aadan Cabdulaahi Kaar iyo Saleebaan Maxamuud Xasan waxa ay ku nool yihiin magaalada Ceerigaabo, waxaana xaleelay labadoodaba xanuuno kala duwan. Xanuunka faaliga ayaa ku dhacay Aadan Cabdulaahi Kaar, kaasoo ku sababay in jeex ka mid ah jirkiisu uu shaqayn waayo, halka Saleebaan Maxamuud Xasanna uu ku dhacay xanuunka kaangariga, kaasoo ku sababay in labada adinba laga gooyo. Aadan iyo Saleebaan waxa ay dadka muxsiniinta ka codsadeen in la soo caawiyo. Anigu Aadan Cabdulaahi Kaar iyo Saleebaan Maxamuud Xasan waxaan ahaa xanuun, xanuunkaasoo ka mid ah faalig iyo sadaan oo kaangareesha labada lugood ay gooyeen, labada lugood ay go'een, hadalkiina laga xidhay, hadalkiina laga xidhay. Waxaan leenahay dadweynaha inay nacabaan si toosa in la soo caawmo, baanu ka codsanayna. Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax ayaa geestiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan labadaasi nin ee ku xanuunsan magaalada Ceergaabo. Waxaan insha allahu la joognaa niman ilaahay xooggoodii uu ka fadhiisiyey. Awalan waxaan ilaahay u weydiinaynaa caafimaad, ilaahay inuu siiyo, oo maxaan ku yidhahdaa xaalkan ay hadda ku sugan yihiin, ilaahay wax khayrle uu ugu bedelo oo xoogga uu soo celiyo. Waa u jeedaan labada nin, ninka dhinacan xigaa faalig baa helay, jeex baa fadhiistay, waa nin yar, haddana waxa weeyaan faalig xanuunkaasaa helay. Marka weli waxaa sii saran cudays, haddana xoog weynoo aanu xataa isloodin karaynin sida uu sheegay. Ninkan kalena waxa go'an labadaa dibba waa go'an yihi, ha go'naadeen hadalkan dhawaanbuu ku xidhmay. Marka iyagii rag xoogsan karaya ma aha, caruuro iyo dadna waa leeyihiin. Baahidii laga sugu jiray halkeedii bay taagan tahay, dabooriisa magay xoogga ahaayeen. Marka ilaahay inagu inagu eegaya dadka kan noocan u yaalla, quruxdoodii iyo haybadoodii iyo xooggoodii waa dhantaalan yahay. Raggeenna xoogga waaweyn oo wada quruxda badan ee bucbucnucnucda haya ayaa lagu eegayaa. Irxamu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Ilaahay wuxuu nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, warar dhulka idinka naxariistaan samaada idinka naxariiste. Anfiq yunfaq, warbixi hadna ha lagu siiye. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka inaynu soo caawino bishii Ramadaan oo gebagabax yar ka hadheen, inaynu u naxariisanno. Halkan hooyadood oo mucsire baa joogta, midna ayow ah midna hooyow ah, warku waa adag yahay. Ilaah baynu soo u baryayna inuu irsaaqad waasica uu siiyo, iyagana ilaahay u caafimaadiyo. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baa sadaqada u bixisaan, aad iyo aad baa masaakiinta ugu roontihiin. Insha allah waxaan leenahay dadka islaamka ahee dabadiyo gudahaba jooga ee dhegaysanaya, Allah idin astura soo astura. Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amaba se uu soo gaaro, waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ugu hagaajiyaan lambarka shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.